taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa soo saaray amar wadooyinka magaalada Muqdisho looga aruurinayo caruurta ku dayacan si ay u helaan daryeel isla markaana loo geeyo goobo gaar ah oo lagu xanaaneeyo gacantana uu ku hayay ciidanka asluubta Soomaaliya taliya ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya Cabdi Kariin Cali Afrax oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu go'aamiyay in la aruuriyo caruurta isku jirta agoonta iyo kuwa kale ee derbi jiifta ah ee isticmaala maanduuriyasha isla markaana ku dhibaataysan wadooyinka magaalada Muqdisho iyadoo la ilaalinayo bilicda caasimadda iyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay ku jiraan caruurta dhibaataysan ayaa taliya ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya waxa uu sheegay in taliska asluubtu uu qaatay go'aannadan isla markaana qayb ka ah waajibaadka shaqo ee saaran ciidamada asluubta Soomaaliyeed amar ka soo baxay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed amarkaas wuxuu oranayaa waa in la ururiyaa dadka caruurta derbiyada daadsan ee agoonta iyo micin laawayaasha iyo kuwa kale oo daroogeystayaasha oo derbi jiifka taas oo ka qayb ah amniga iyo xasiloonida dalka siyaasadda ciidanka asluub booliska ciidanka asluubtuna uu markasta ku salaysan yahay barbaarinta iyo korinta dadka micin laawayaasha iyo caruurta agoonta iyo kuwa daroogeystayaasha inay ka bedelaan waxa hadda ay ku jiraan si bilicda magaaladuna u horumarto nabadgelyaduna ay qayb uga qaadato 2015kii sidaad ogtihiin 2015kii sidaad ogtihiin taliska ciidanka asluubta wuxuu ururiyey dad gaaraya caruur gaaraysa iyo kuwa micin laawayaasha oo gaaraya 306 maanta waxay diyaar u yihiin iyagoo waxbarashadoodu u dhow dhowdahay iyadoo noloshoodu dhisan tahay waxay diyaar u yihiin maanta inay ka qayb qaataan shaqada qaranka iyo ummadda Soomaalida wax loogu qabanayo markii horena kuwa maanta hadda la rabo in la ururiyana sidaasoo kale baynu u samaynaynaa ilaahay idinkii waxbaana baraynaa waa dar yeelaynaa caafimaadkooda iyo xarumihii loogu talagalay waa loo diyaariyey oo la geyn doonaa ilaahay idinkii waxaanan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqala inay arrintaas ka qayb qaataan taliska ciidanka asluubtuna taliyuhu u horeeyo go'aankaas la gaaray taliya ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada asluubtu ay sidaan oo kale horay u soo saareen amarro isla markaana ay fuliyeen howlgallo daba socday oo lagu aruuriyey caruur badan oo ku dhibaataysnayd wadooyinka magaalada Muqdisho kuwaas oo la geeyey goob lagu xanaaneeyo isla markaana uu leeyahay taliska ciidanka asluubta Soomaaliya si ay u helaan waxbarasho daryeel caafimaad iyo xuquuqda kale ee dhammaan muwaadiniintu ay mudan yihiin inay helaan Cali Cadasiibe Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland